بسم الله وعلى بركة الله إنا فتحنا لك فتحا مبينا على بركة آمين إن شاء الله بإذن الله الكريم. حفلت سوين لوسو اغاسيميو لغو دافور يس لماركان حاريقا لغاقا چرايو دهب شيل مول بسينيس سانتر او لغا هرگيلي برطماها مغالا دهار جيسا ايا وحا كسو قيب غلي وسيرغا وزارة دهار رماها قداها صومالي لان وسيرغا حيينغا وزارة ده غناعسيغا قدوميها روطة غناعسيغا وسيرغا وزارة ده حنانا ده حولها مرتي شرف غناعساتو ايو اوليبا مامولك ايو مسوليين تا شركة دهب شيل جروب iyo waliba ganacsato kale oo caalami ah oo ka socota dunida moolkan cusub ee loogu magacdaray Dahabshiil Mall Business Center waxa uu ka kooban yahay ganacsiga Soomaaliland oo dhan kii ugu hooseeyay ilaa ka ugu sareeya waxa halkaas laga furay hotel casri ah oo la magacbaxay Damal Hotel dhammaan dadweynaha halkaas ka soo qayb galay ayaa halkaas qada sharaf lagu soo dhaweeyay isagoo qof waliba ka heli doono adeegyo casri ah oo loogu talagalay dhinaca ganacsiga casriga ah dhammaantoodba dadkaasi waxa ay ku dheeraadeen isla markaana waxa ay u mahadnaqeen shirkadda Dahabshiil Group oo iyadu waqtigii horeba u lahayd umada Soomaaliland adeegyo badan oo dhinaca ganacsiga haday tahay xawaaladaha baananka iyo waliba xagga horumarka dalka Soomaaliland mas'uuliyiintii halkaas ka hadashay ayaa waxa hadaladooda ka mid ah wa anna li ni'mati rabbika fahaddith ni'mati ilaahi muzeena kuma hali oo ka sheekee oo ka hadal kelmaddu waxa ku socota ganacsatada إلهي سبحانه وتعالى وشان السيد وصدق السيد إنه الكولين سوى الحسيو سوى إن بلان أو كلام أي باعيني أما يقصي سمو رسول كما هنقى نعمة إلهي سبحانه وتعالى ويكون سيادة أنا قبل أن أقول لكم هوتيل لنا مرقى هوتيل كان أيام يدخلوا في مجمعات هوتيل في لوكا كوي بوبون يشوف روم oo buugan kala duwan boqol iyo shan kaa room waxa uu uga qaybsamaan oo kala qaybinay deluxe super deluxe VIPs dhammaan tasiyaadkii ama wixii u baahnaa moolna oo leh oo dhammaystiran Dahabshiil Business Center wuxuu soo kordhiyey shaqo abuur waxaan odhan karaa Dahabshiil Business Center 200 oo qof ayaa ka shaqo galay oo siyaabo kala duwan uga shaqo galay ha ahaato shaqaalaha hoteelada qaybta restoranka qaybta hurdada qaybaha kale ee ganacsiga ee bulshada ay ka furatay kaljaajaadka marka waxaan oran karaa xaggii dhaqaalaha wuxuu ku soo kordhiyey qayb aad u lixaad leh oo ugu yaraana ka xusi kara ilaa 200 oo qof siyaabo kala duwan qaybo ha ahaato qayb ganacsatada xaggeeda ka timid iyo qayb shirkadda ka timid xaggana dhaqaalihii qayb aad u ballaaran ku soo kordhiyey Dahabshiil Group waxa uu wuxuu taagan yahay inuu mar walba u soo kordhiyo macmiishooda adeegyada ganacsi ee ugu casrisan adduunka iyadoo aynu ognahay maanta in Somtel ay dhawaan xariga ka jirtay sistamka casriga ee la yiraahdo 4G inaguna maanta aynu nasiib u yeelanay sidoo kale mashruuca Dahab ee dhawaan iyadoo xariga aanu ka jirnay waa qayb ugu casrisan marka laga hadlayo sistamka money transferka ah waa aragteen oo kan telefoonada hadda ku yaalla isna bilicdii sida uu dhisnaa uu kasii bedelo tan buu eekaysiiyey kan kale halkanna bootaan dhabarkiisana kan buu eekaysiiyey ganacsatada kale ama shirkadaha kale waxaan leeyahay lagu dayda Dahabshiil dhismahani muddadii uu socday wuxuu dalka ku soo kordhiyey shaqo abuur ballaaran tusaale kooban haddaan siiyo waxay u dhigan tahay dhismaha ka shaqeeyeen boqol iyo shan iyo soddon kun oo qof ama boqol iyo shan iyo soddon kun oo yuuro oo min toban dollar maxamed saciid ducaale ayaan anoo magaca shirkadda dareen ku hadlayaa mar labaad iyo mar saddexaad oo mahadnaqayaa inuu fursadan qaali ah na siiyey halkaa waxaan ka xabsanaa qofka kun siiyey gudaha ku soo degaan ama xarunta soo gala inuu ka heli karo adeegyo badan wuxuu ka kooban yahay runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay runtii waxaad moodaa 7-10 nooc marka la isu daro oo wax baahida qofka bini'aadamka uu ka shaqayn karaysan karayo ayuu ka kooban yahay marka hudheelka lagu daro iyo maqaaxidiisana 19 bay isu noqonaya bankiga marka lagu daro 20 nooc oo kala duwan oo qofku u baahan yahay oo baahida jiraya qofka u soo dooran karo halkaa waxaan ka xusnaa qofka runtii gudaha ku soo degaan
dhamaantoodna waxa ay uga mahadnaqeen mulkiilaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group Maxamed Saciid Ducaale waxa wanaagsan ee dalka Soomaaliland uu waqtigan ku soo kordhiyay waxa ka wadaa ka boqata inaan mu'tiraaf kulli wax dhisay ee waxa wax dhisay ummada dalka ku nool inay yihiin waxa wax dhisaa cid laamiyay taay waxa lagu aaminaa ummadu way waxay qabsatay dadka faraha badan ee jabalaha ku nool dalkani wuxuu muujiyey dadka aan ka guurin ee sabab joogay in laga heli karo dalka waxa dowladda laga heli karay gabagabadiina halkaasi waxaa soo gabagabeeyay xafladaasi soo xiray gudoomiyaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group Maxamed Saciid Ducaale waxaanu ku dheeraaday marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray moolkan weyn ee ganacsiga ee Dahabshiil Mall Business Center waxaanu yiri macaamiisha shirkadda oo dhan meel sabab jirta waa la qalinayaa iyo kuwa kan ahyaanta isku tiri odayaal kale marwo